ما انتي صدوا هذا ورد دقدقة ورد دقدقة ورد دقدقة مدافع دا دفاع دولك إذا مدى فدرال كيتوبيا أيا لكن أي هدا حدود دا صوماليا يتوبيا سيدو كلمة مولا دا حدود دا كتاد سن قبل كجدو يباي قبل كجدو يبكول أيا هدا هب آدي آد أفر ربدا سوقت بيه وإليه إذا مدى دولة دا فدرال كيتوبيا شعب كي دقانا دا دقانا دولة دا يتوبيا أيا قعما هيس قبصدي سيسكي دفاع عن دولان كمساري دا يحسن قرقورت ee gudoomiyaha degmada Doolow ayaa hadda la soo wareegay madaafiic ay ku jiraan BMO iyo gantaalada garbaha laga rido iyo kuwa dhulka laga rido sidoo kale Ethiopia ayaa fariisin ka sameysan doonta deegaanka istaraatiijiga ah ee Gedweyne sidoo kale Ethiopia ayaa fariisin ka sameysan doonta deegaanka istaraatiijiga ah ee la yiraahdo Ceelboon ee gobolka Bakool xaaladu saacad bay isu bedelaysaa isku sii bedelaysaa shacabiga Soomaaliyeed waxaanu rabnaa inaan xaqqa iyo dulmiga aynu kala ogaano xasan dalkii umanna xin dalkii waa kala geeyay dadkina waa kala geeyay ee qabiil bu doonaya soo qabiil aan umada ku qabsado ciidamada masaarada ay hubka la keenay ee masaarada waxay doonayaan in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdo weerar ku qaadaan maamulka koonfur galbeed magaalada Baydhabo ee sidoo kale ciidamada ku sugan dawladda Itoobiya ee magaalada Baydhabo ku sugan ayagoo sidoo kale waxa soo gaartay gantaalo iyo madaafiic aad iyo aad u xoogan oo lagu difaacayo deegaankaas waxaan rabaa inaan bal wareysto sargaal ku sugan gobolka Gedo oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed una diyaarsan difaaca la dagaalanka dawladda masaarida ah ee cadawga sargaalka sidoo kale waanta wuxuu ii sheegay mar hadda ay la xiriir wuxuu ii sheegay annaga wabiga Niilka ah nama maro wabiga Niilka ah nama maro wabiga Niilka ah nama maro annaga wabiga Niilka ah nama maro sida la adigeeyay sargaalku wuxuu leeyahay dadku waxay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan dawladda masaarida ah ee duulaanka dalkeena ku soo qaaday oo wax sharciyada ku iman dawladnimada Soomaaliyeed ee ka dhaxaysa annagu raali kama nihin diyaarna uma nihin inaan annagu dalkayaga karino goob lagu dagaalamo laakiin xasan baa noo qorsheeyay waxaan insha Allahu aan rajaynayna dawladda Soomaaliya caawa ayay burburtay waana lagu kala tagay nin walba madaxaaga meelaha ku duubo dib baan iskugu iman doonaa intii ka horeysa intaan iska difaacayna cadawga sargaalka telefoonkiisa waa dhacaya weli wuu dhacaya caawa lama seexan deegaanada Luuq Doolow baar dheere kulli lama seexan waa la diyaar garoobo diyaarada iyo waxaa ka tagayo iyo ciidamo lugaha tagayo sidoo kale Baydhabo iyo Xudur ayadana sidoo kale aad iyo aad bay ciidamada u joogaan haddaa adigu marka xasan annagu waxaan ku aragnaa nin oday ah oo hawiye ah oo Abgaar Cismaan ah oo duula oo qabiil ah oo annaga duulaan lagu aan ku aragnaa kuma aragna madaxweyne Soomaaliyeed ciidamada masaaridan waxaan u aragnaa ciidamo u adeegaya qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed sida hadda ka hor Caydid iyo Cali Mahdi ay nooga hiliyeen oo u raaceen garabka u saareen maadaama ay awal bashaaray Masar ay la socoto nimanka hiraabka liyaad ay la socoto annagu banaankan ka dhahay xawaadana banaanku ka noqday Soomaalida kale banaankii ka noqotay uma aragno masaaridu inay annagu ay ka mid tahay howlgallada ciidamada Soomaaliya ama dad dhexdhexaada ama dal dhexdhexaada marnaba uma arkayno haddana ummada Soomaaliyeed xasan annagu waxaan ku naqaanaa madaxweyne Soomaaliyeed kuma naqaanaa raxmaan wuxuu ku taqaanaa oday hawiya oo Abgaal Cismaan annagu waxaan ku naqaanaa oday Abgaal Cismaan xasan runta la soo sheegaya maanta qawanaan baa lagu wada hadlayaa haddii aad adoo qabiil ah waxaanan ku heshiin in ciidamada midowga Afrika la keeno baarlamaanka ansixiyay aniga adiga naga wada dhaxayo in ciidamada Ethiopia ay dalkan yimaadaan baarlamaanka wada ansixiyay ciidan aan baarlamaan la soo marin ciidan aan la soo marin ee sharciyada waxaan u aragnaa qabiil dowlad qabiil u soo gurmatay oo duulaan ku ah dadka shacabka kale ee Soomaaliyeed qorshahaagu waa la soconaa inaad ciidamada markay baraa ku qabsato dabadeedna aad ku soo darsato gobolka Banaadir waxaad wax u raadinaysaa reerkaaga Masar waa kaga digaynaa Masar waa kaga digaynaa Masar waa kaga digaynaa dowladda Masar waa uga digaynaa dowladda Masar waxaan kaga digaynaa hadda ka hor basaad ugu fashilanteen inaad garab siisan Caydid iyo Cali Mahdi maanta inaad Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca hawiyaad garab siisan cawaaqibka ay cawaaq xumada yeelan doonta adiga indhihiina ku arki doono shacabiga Soomaaliyeed ee duulaanka lagu yahay waxaan faraynaa inay isdifaacaan iskana difaacaan dowladda Masar shacabiga Mooryaan الله رسولك فرطة نيك دفاع شر قرية دمانتي شر قرية قعمها وذا صالة وحانو تاقنا هو دفاع عدا قرنك الصوماليات وحانو تاقنا هو دجيرك ومضى الصوماليات وحانو تاقنا الصومالي سحترام يسو وذا دقن مرنبا ومضى تاقناني ان الصومالي لك لقيني مرنبا ومضى تاقناني ان مرنبا مو اقلاني ان الدولة دو شيشاية ودلك ان الدولان كوا مرنبا مو اقلاني ان قبيل annagu maadaama dalka iyo dagaal la sokeeyo soo maray oo halkeeyay waqti badan aynu diraynay welina Soomaalida wasiisindaba aysan dhicin waxaan u aragnaa
سيدا عبد الله يوسف محاردة أو جي حمر أو على الصومالي ذا دين يو قبيل بعض ولد قال أنت إن أنا نقول ولد قال لهم يدورنا عيدا ما مساردة دولا قتل كده كوا ويا وحنا ورجنا عيدا ما هو قبيل كله هو بينيو عيدا ما قبيل كله دول قد عيو مصر وحقه على ستي إن دول كديك اللي يمر في إليهين قبل كشبه لده هوسة يكون يجسوب بشهوية أنا قاعد أنا سوالفنا هم مركز دقيق اللي مرفان قرب تاجرنا هاي بلوحان كل جريني أو وعيا كرنيل كيا مرة بتكو علنا يا كرنيل كيا مرة بتكو علنا يا حالته وساعات بساعات كده مش واقص يدريسا دفاعية هلا كشتو حنا اللي ديار جروب دلك صدورك ما جرتو حراش ما كنا عي هلا ديار جروب ولا يا هلا ديار جروب هلا ديار جروب دلك هلا دفاعه دلك هلا دفاعه قبيل قبيل دول دوك كان سكر مجرو قبيل قبيل صور كره مجرو قبيل قبيل ودولدين كره مجرو ما مغلى يساكر رسالوني اه عاوه وحامر كسو دغاي عيدما مساري حمر وحيلنت عاوه بندوي 22 اكتوبر او كلوي 1900 لحن 9 كيلو كره مري ساقف كبخي كره مغالده غريي ددكي وا لوو خري الباب كسو اسكري با تاغن مغالده وا لخري عيدما مساري اه يا مراكيب مساري هيا دكد مغالده مقدسه كسو دغته كو سو هب ادي ادو فربدان فربدان وعصري اودو ciidamada ay la socdaan xariir loo diyaariyay ayaa la geyn doora gobolka Shabeellada Hoose aan loo wadaa dhulka dugniga madaf lagu qabsado sidoo kale ciidamadii deganaa iyo maamuladii gobolka Gedo iyo kuwii gobolka Bakool iyo kuwii gobolka Hiiraan dhamaantood waxay si toos ah calaqaad u yeesheen dawladda Andariska nahay Ethiopia Hassan sidoo kale aragtina dadka maadaama aad tii saraakiisha hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalkaana wax loo soo baray duulanka dawladda masaarida ma ogashiin in ciidamada masaarida la keensado oo Hassan keensado qabiilada kala Soomaali ku gumeeyay shir garay horta anagu marna diyaar uma nahay ciidamada masaarida masaari 430 sano ama 550 sano Soomaali baabaysi hal asxaana noobay samaynishay laga fiirsanays arab oo dhan ma fahmaysa sax maanta markaan soo noolaanayna wixii mooryaanta dabada ka waday iyo farmaajo waa mareexan masaari baa ka shaqeynaysay iyo yuhuud qof walba waa ogyahay waayo xasan iyo mooryaanta dhan kii ordaaba masar buu ku ordahay markay soo noqdaan hotel al jahiim ay ku xaroorayeen marka sheekadaas ay ka fog waaye waxa baxsa ku soo booday maaha xasan diiqo kullugood haweeyaha meesha joogta oo iska dhigaya muxuu ahaa nimanka musharaxiinta iyo hotel al jahiim oo dhan wallahi ninkii toban bari jooga oo madaxtooyada irdeela dhagax la taaganba warbixinta wuxuu geynayaa masar ma garata waxaan leeyahay ummada soomaaliyeed anaga masar shaqo kuma lihin mana loo imaan karto itoobiyaanan rabin baan la safanayna aanan rabin oo jirkayagu diidan yahay baa xasan dameer rabaa inuu hoosta noo geliyo mana doonayno waxaan leeyahay southwest inkastoo lafta gareen markii hore ninkii farmaajo araxda markii lagu faray wax ka bireeyay u ahaa oo qolka intay isku xirteen maamul goboleedyada ay dhahayaan waxaan rabnaa noo qabo lafta gareen waxa la ninka waxa soo socda aan ka fakarin waxa markaa joogana ma yaqaan talabaad Jubaland markay baabaayso oo dameerka madow oo jaajuusko Ethiopia ka yimid haddana Kenya u shaqeeya oo markay Ethiopia furtay Kenya ku wareegay oo xaaski Kenya ninka warigi iyo allihii meelaha wax lagu kala goosanayo lafta gareen ma dhihi Jubaland dadkaygii baa degan waayo waa reer Jubaland lafta gareen reer South Westna waayo dadkiisina waa degaa waana meesha ku dhashay warigi iyo allihii uma weelin hadda laakiin anga uu isku dhufto adiga baa u lutin baa liir toban jeer baan social media waxaan ku niri lafta gareen garbaheeri ka deg 16 kursi ay lahaayeen marka ninka xunko qoora duugay qoraa uur kiyate baahane roobla baahane qoraa duugaar waa qaanaan oo magaciisana waa qoraa duuga maanta laga bilaabo bay fahmaysa lafta gareen looga heelin waayo dadku markay wax kala goosanayaan meesha macsharka waa inaad dadkaaga ugu heelisaa lafta gareen wuxuu noqday waxa la yeeyay wiil raaxo joogta maba oga wax iga dhacay sidii baa lafta gareen ku dhacday hadda waxaan leeyahay Jubaland oo barooranaysa oo dhig baxaysa grass movement la sameey soo wareegso grass movement la sameey garbaheeri ka degbaan ku 17 jeer doolow ka degbaay wuxuu maqlaaya malaha marka waa dibiga guduudnaaya kiimadaba ay ka cada keligiisa gobolka sare lada hoosaan lagu qabsanaya maxaa idin qorsheysan adinka
dadkiina degan gobolka gobolada jubooyinka degan maxaa in kaga qorsheysan magarab istaageysan maadaama uu shalay adinkii aad ka weydeen lafta gareen maanta magarab istaageysan maanta diyaar baan una waad aragtay Cornel Aden Ruffles uu hadlay waad aragtay arigu markaan hadlo markastaba waan ka hadlaa diyaar iyo nus baan una waaya lafta gareen hadii la soo cuno anaga waan la cunayaa anaga hadii aan la cunayna lafta gareen baan la cunaa already cunundi waa ku bilaabatay asaga la rabaa haddii uu istaago asaga la rabaa adameer madoba afka inuu ku dhufto aad baad u mahadsantahay Cornel Saxnuuni aad baad u mahadsantahay waxaan rabaa baaqayga ugu dambeeya halkaana ka diro shacabka ku dhaqan gobolada lixda ah ee Southwest iyo Jubaland ku dhaqan iyo gobolka Hiiraan ninkii Masar heli karo ninkii Mindi heli karo ninkii Toori heli karo ninkii Qori heli karo laba ninkii halnaaskeed gaaray ha u diyaar garoobo difaaca waddanka oo looga difaacayo dawladda Gibsi ee masaarida ay duulaanka nagu soo qaaday ha loo diyaar garoobo nin waxa la qeyrkii loo xiro waadna soo qoyso haddii Koonfur Galbeed la cunadaa lagu socdaa Koonfur Galbeed haddii la cunadaa lagu socdaa ha la diyaar garoobo beesha xawaad la hadlayaa beelaha Jijeelaan la hadlayaa beelaha Digir Mirfaan la hadlayaa beelaha Jubbaland Mareexaan kuwa wadda badan yahay la hadlayaa hal naaskeed nin gaaray oo fariisan kara maanta ma jiro wixii naqaatana walba madaxa Ismaaraxa ku duubto Cabdiqaasim baa xamar fadhiyo geed fadhi u ah Cabdiqaasim baa xamar fadhiyo Xasan waa oday hawiye waa kaaba qabiil qabiilkiisu rabaa inuu meesha ku qabsado.